gudoomiyaha cusub ee dalada dhallinyarada Soomaaliland ee Soonyo Cabdicasiis Siciid Saalax oo wareysigii u horreeyay telefishanka caalamiga Star ku siinayay hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa ka waramay qorshayaasha uu doonayo inuu sameeyo muddada uu xilkayo. Waana kan gudoomiyaha oo arrintaasi faahfaahin ka siinaya. Gudoomiyahan aniga waxay qorsheysan dhowr saddex qodob oo waaweyn. Saddexda qodob runtii insha Allah mudaxiladkaygaas waxaan doonaynaa inaanu ka soo baxno aniga iyo golaha cusub ee la doortay. Qodobka koowaad, sidii Soonyo loo sii xoojin lahaa, isla xisaabtankeedii mashaariicda ay fulinayso tayadeeda in kor loo qaado, in mashaariicda ay fulinayso lagu baahiyo gobollada Soomaaliland. Qodobka labaad waxa weeyaan Soonyo xarun bay ku leedahay caasimadda santaraalka. Waxaan doonaynaa inaan gobolladana, haddii Ilaahay noo saamaxo aniga golaha cusubi, inaan gobolladanaanu xarumo ka samayno ay dhallinyaradu yeeshaan. Iyaduna waxaan meesha ka maqnayn in aan u sameyno qorshe khidadaysan, waxaan ay ugu yeedhaan strategic plan 5 years kii hore u dhammaaday. Kan aanu imika samayn doono golahayaga cusubi wax noqon doonaa mid ka jawaaba baahiyo badan oo dalada hor yaala iyo caqabado badan oo dalada hor yaala. Runtii waa mar Soonyo fursadna way haysataa, caqabado badanna way ku gadaaman yihiin. Shirweynihiinii hadda adiga lagugu doortay sharciyan dalada sida u taal, haddaana khaldanayn oo dhalinyar lagu tilmaami karo 20 ilaa 30 ama ilaa 30, waxaana meesha yaacayay sida la leeyahay ilaa 40 meeye ragaali raka waaweyn, markaa kuwaasu kalena dadka qaar waxay leeyihiin dhallinyarada kuma jiraan. Adiga maxaa kaaga qorshaysan in iti dhallinyarada xaydaabka ka baxday inaad ka saarto daladii? Bismillaahi raxmaan raxiim. Kolley waxay da'da Soomaaliland dhallinyaradeedu waxay ku qoran tahay Soomaaliland youth policy-ga oo ilaa 15 jir, inkastoo aanan hubin ilaa 15 jir inuu ahaa. Mararka qaarkoodna adduunyadu way ku kala duwanto daadee loo yaqaanaa dhallinyaro, waa la isku khilaafaa. Dalalka qaar baa adduunyadu u yaqaana ilaa 40 jir. Dabcan way noqonaysaa oo runtii marka qof weyno la arko arrimihii dhallinyarada ku dhex jira, su-aalahaas rayil caamku way isweydiiyaan. Marka runtii horta inay dhallinyaradu raggii hore ee bilaabay 12 sano ka hor inay maanta dhallinyaradii dhaafeen waa la arkaya, laakiin weli ay ku sii dhex jiraan magaraansa arrintii dhallinyarada. Qaarkood wanaag iyo soo dhoweyn iyo inay magaraansa marnaba aanay daladii ay soo bilaabeen aanay magaraansa burburin ama kufin ay ka shaqeeyaan, oo haddana iyadoo la kala dana duwan yahay oo danuhu aanay markaa meel laisugu wada keeni karin, oo siyaasiyan ay adag tahayba in danaha xubnaha dalada in meel laisugu wada keeno inta badan. Haddana waxa mar walba in wax la wada leeyahay daladii ay ka wada dhaxayso dhallinyaradii, isla markaana lagu laacdan barto qolaba qolo fikir ka yibiso. Marka runtii waa lagu arkaa runtii dad waaweyn oo taariikhdii Soonyo ku soo suntanaa oo ku dhex jira. Marka ma aha macnawiyan inay booskii ka qaadayaan dhallinyarada, laakiin badanaa waxa weeyaan waa odayaashii, waa nustambeedkii, waxaana ay runtii ku jiraan un inay dabcan wax hagaajiyaan. Gudoomiye, haddaana khaldanayn ilaa 4 iyo 10 urur ayaa hoos imaad dalada oo qaarkood laygu yiri 4 waa jaamacado, 10 iyo 10 bay markaa noqonayaan. Bal haddaa waxaana leeyahay waxa ka shaqeeya waa 10 kaliya, inta kale qof baa jeebs kaga wata oo wax sugan ma aha. Bal arrimahaas maxaa kaaga qorshaysan oo kaaga meelyaal? Waa runtaa Badriow, oo marka ururadii la aasaasiyey waqtiyadii la aasaasiyey 12 sano u dambeeyey, ururada waxaynu ku bilownay in lagu barto iskaa wax u qabso oo dhallinyarada is abaabushay iskood inay wax u qabtaan oo dalka ay tacab geliyaan ayay u aasaaseen dabcan ururada. Oo mar walba waxa la yidhahdaa waa non-profit ama waxaan yacni macaashtoon ahayn. Aasaaskoodaasi wuxuu soo maraa marxalado kala duwan. Marxaladda volunteerismka ama waxa loo yaqaano mutadawacnimada, marxalad kalena waxa weeye professionalism bay soo gudbaano in ay magaraansa ku shaqeeyaan xirfad oo ay hay'adaha caalamiga
macaawinooyinka ay gaadhsiiyeen bulshooyinka ay ka shaqeeyaan. Dabcan waa arrintaas oo waa lagu kala hadhay taas. Ururada qaarkood weli waxay taagan yihiin oo badankoodu taagan yihiin heerkii mutadawacnimada. Marka dalladda maxaa uga meel yaalaya golaha cusub? Haddaan su-aasha ku soo dhawaado, waxaan doonaynaa in aanu ku darno saan ku sheegay inaanu u sameyno horta qorshe. Batri Koosaar Maxamuud, Telefiishanka Caalamiga Star, Hargeysa.